waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaga macalinka waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaga macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku werwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waaban mayno warwareegi mayno weaan mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday meel walba joogtaan waan salaamayaa. Waxaan bilaabi doonaa chapterkeena afraad ee muqararka funfoorka ah oo magaciisu yahay intermittent change ama loo yaqaano maxay energy change. Chapterkan magaciisa guud waxa la yidhaahdaa thermochemistry baa loo yaqaanaa. Waa maxay thermochemistry? Thermochemistry waxaynu ku macnaynaynaa waa a study waa barashada la baranayo of a heat releasing tamarta la soo saarayo ama absorbed ama tamarta la qaadanayo during a chemical reaction xilliga uu lagu jiro falgalka kiimikaad ayaa iskoolna waxa loo yaqaanaa thermochemistry. Waaye breaking a chemical bonds dabarada marka la kala jabinayo waxa loo baahan yahay required waxa loo baahan yahay energy tamar baa loo baahan yahay. Making chemical bonds tamar marka la samaynayana it needs waxa loo baahan yahay release in la soo saaro energy in la soo saaro marka tamar la kala buru la jabinayo waxa loo baahan yahay in la qaato tamar marka dabar la kala jabinayo waxa loo baahan yahay in tamar la soo saaro. The energy tamarta in forfeit la soo saaray maybe waxay noqon kartaa different forms waxay u samaysan kartaa qafoogsaamul ahaan in la isticmaalo lagu sameeyo light iftiin or ama in la isticmaalo electrical ama in la sameeyo must usually heat of a heat tamar inta badan loo isticmaalo. All chemical reaction dhammaan falgalada dhacaya is either waxay noqonayaan released kuwa la soo saarayo oo maxaya exothermic. Erega exothermic macnihiisu labada xaraf ee ugu horeeya exo waxa weeye waa out or thermicna waxay noqonaa inay tahay heat or ama waxay noqonaysaa absorbed in la qaato oo macnaheedu yahay endothermic transfer of energy. Transfer of energygaas waa walax in la soo saaro tamar iyo in tamar la qaato oo la yiraahdo endothermic reaction. Heat energy when going from the reactant to a product. Waaye transfer of energyga aynu ku socono transfer of energy transfer of energy it can be occur waxay u dhacaan two types laba type oo dhacaan. Waaye waxay noqdaan exothermic reaction iyo endothermic reaction. Exothermic reaction isku waa maxay? Erega exothermic reaction markaynu qeexayno waxaynu ku qeexaynaa definition ka way ku qeexaynaa definition kan labaadna way ku qeexaynaa laba definition baynu u qeexi doonaa. Definition ka koowaad hadaan isku dayno waxay noqonaynaa an exothermic reaction isku waa an chemical reaction waa falgal chemical oo wal or ama physical process ama waa falgal duleedo which releases kaaso lagu soo saarayo heat energy tamar lagu soo saarayo to it is surrounding environment-kaaga lagu soo saarayo ayaa iskool waxa loo yaqaanaa exothermic reactions. Waaye definition ka labaad maxaynu ku qeexi karnaa hadday taasi nagu adkaato waxaynu qaadan karnaa simple definition ka fudud oo ah waa maxay exothermic reactions. Waa substance-ka walaxda that gives heat inoo soo saaraysa energy tamar sheega inoo soo saaraya iskool waxa la yiraahdaa exothermic reaction. Erga exo waxaan idigu macneeyay oo macneegu yahay exo waxa weeye waa out. Erga exo waxa weeye macnihiisu waxa weeye waa out. Thermicna waa maxay? Thermicna macnihiisu waxa weeye waa heat. Marka haddii shay tamar soo saara ayaa waxa la odhanayaa exothermic reaction. Example is of exothermic reactions. Maxaan example ku arki doonaa exothermic reactions-ka? Waxa example ah oo aan soo qaadanaynaa ku combustion is. Combustion waa maxay macnihiisu? Combustion waxa weeye macnaheedu gubista walax la gubayo. Combustion isku waa burning of a substance. Combustion ka hadiyo jeer wuxuu dhacaa laba type oo horaad waxaad ugu soo dhigtaan fontugi. Types of combustion. Imisa nooc ba combustion ku noqonaya? Complete combustion, gubasho dhameystiran iyo incomplete combustion iyo gubasho aan dhameystirnayn. Marka combustion iska dhamaantood wixii combustion oo dhaca waxa weeye exothermic reactions. Macnaha complete combustion iyo incomplete combustion waxay ku kala duwan yihiin ardayo halka dib aan u sii galay. Complete combustion ku hadiyo jeer waxa la soo saaraya carbon dioxide iyo water
incomplete combustion kana wax la soo saaraya carbon monoxide iyo water. Difference iskoogu waxa weey carbon monoxide iyo carbon dioxide. Waaye sidoo kale example ka labaad ee exothermic reaction maxaa noqon kara? Example ka labaad exothermic reaction ka waxa noqon kara respiration ka dhacaya dhirta iyo xayawaanka. Respiration waa maxay? Respiration kuwa is a process that it break down with the food. Respiration kuwa process ku lagu burburiyo cuntada la yiraahdo respiration. Waaye example saddexaad waa jira oo uu dhaco exothermic reaction isku. Example ka saddexaad waxa waa marka la sameynayo reaction iska isku darka la isku daray waterka iyo with a quicklime. Quicklime ka oldest name kiisa hore loo yaqaan. Laakiin imika maxaa la yiraahdaa? Calcium oxide baa loo yaqaan. Oo calaamadiisu waa maxay? Waa CO. Waaye condensation. Condensation, what does mean the word of condensation? Marka la qaboojinayo steam of water, umiga biyaha laga dhigayo water kuna waa example of exothermic reaction. Freezing biyaha marka la qaboojinayana of a water ee laga dhigay to ice waa example of exothermic reaction. The last example ka ugu dambeeya deposition is of a feather. Deposition waxa la yiraahdaa marku shaygu state ka tagayo solidka oo direct u tagayo to solid to gas u tagay. Waa here halkan waxa ku qoran definitionkii aan ku yar celiyo definitionkii exothermic reaction iska oo aynu nidi exothermic reaction isku anechemical reaction is waa falgal wal oo or ama waa physical process waa falgal duleedo which cause you release it inoo soo saaraya heat energy tamar ku soo saaraya to it is a surrounding ayaa iskool wax loo yaqaan exothermic reaction substance that gives heat of energy walaxda hadiyad jeer soo saarta energy-ga ayaa iskool wax loo yaqaan exothermic reactions. Examples of exothermic reactions can have delayed. Example waxaa kamid ah combustion of a fuel is shidaalka la gubiyo. For example, jabahan methane gas oo ah hal carbon iyo afar hydrogen can be burned of oxygen. Hadii oxygen lagu gubo waxa soo baxa carbon dioxide plus water plus maxay heat ba soo baxay. Reaction kan waxa loo dhanaya marka kind of exothermic reactions. Sidoo kale respiration ku marku dhacay cuntada marka la burburinayo glucose marka la burburinayo glucose waa 6 carbon 12 hydrogen iyo 6 oxygen it break down with the food marka cuntada la burburinayo waxa soo baxaysa carbon dioxide iyo water iyo energy ba igna soo baxay. Waa neutralization ku waxa la yiraahdaa marka acid iyo base ku ay isku tagaan bondka ay neutral ka ku noqdaan ba neutralization. Waa barax ba af Soomaali neutralization la yiraahdo. Neutralization acid with alkali. Acid iyo alkali marka la isku daraya for example hydrochloric acid hadaan ku daro sodium hydroxide waxay noo soo baxay sodium chloride plus waxay noo sameysmaya water bay noo soo baxay reaction ka neutral ka soo baxay ama neutralization ka leeyay waxa weey kind of exothermic examples of exothermic reactions. Way sidoo kale examples waxa kamid ah waa examples ka sidoo kale waxa kamid ah reaction ka water ku la sameeyay quicklime ka oo quicklime ka aan magaciisa hore ku soo sheegay calcium oxide condensation ka steam of a water ka waxa kale oo kamid ah freezing of a water deposition of a water halka transfer of energy waxaan soo qaadanay kind of exothermic. Example ka labaad waa maxay? Waxay labaad noqonaya exothermic markaan dhiganay wuxuu noqonaya endothermic reactions. Waa maxay endothermic reaction? Erega endo waxa weey waa inside. Exo waxaynu ku soo macnaynay outside. Endo waxaynu oranaynaa waa inside. Thermicna waxaynu ku sheegnaa waxa weey heat. Haduu shay tamar qaatana waxa la oranayaa endothermic reaction baa ku dhacay. Haduu shay tamar soo saarana waxa la oranayaa exothermic reaction baa ku dhacay. Define the word of endothermic reaction. Qeex erayga endothermic reaction. Marka la qeexiyo endothermic reaction iska waxa lagu qeexayaa anechemical reaction is falgal kiimikaad oo wal or ama physical process ama falgal dhuleedo that absorb it soo qaadan kara heat energy tamar ka soo qaadan kara from the surrounding deegaanka kugu xeeran ayaa iskool wax la yiraahdaa endothermic reactions. Way substance sidoo kale definition kala baad aan ku qeexi karnaa waxa weey waa substance iska waa walaxda that take heat of energy tamar soo qaadata iskool wax loo yaqaan endothermic reaction. Examples of endothermic reaction my examples are all decomposition. Decomposition is qorto waa decomposition erigiisa macniisa labaad waxa la yiraahdaa splitting waa maxay waa burburin. Decomposition types of decomposition isku waxa ahaayeen there are 5 types shan type of antugrad ku soo dhigateen decomposition by electrolysis in electricity loo adeegs what does mean the word of electrolysis waa maxay electrolysis waa is a process waa processka that splitting lagu kala jabinayo split macniisu wuxuu noqonayaa
decompensation lagu kala jabinayo bypassing shayada u dhaxmarayo electrical current maayada qulqulka ayaa la yiraahdaa disco lagu electrolyze types of decompensation of electrolyze hadaan bal halka in yar ku sii galo muxuu noqonaya types of decompensation of electrolyzes ku waa decompensation by molten in molten lagu sameeyo oo la dhalaaliyo or ama decompensation of air solution in solution lagu sameeyo waxay ku kala duwan yihiin midna afar aayan baa soo baxaya midna waxa soo baxaya maxay laba aayan baa soo baxaya laba decompensation ka tayb kalabaad waxa la yiraahdaa decompensation by fermentation in la xumiyo ama la khamiriyo decomposition by cracking erga cracking waxa weey waa kala jajimin cracking wacdiisu wuxuu noqonayaa is break down waxa weey is process waa process ka that it break down loo kala jajinayo large molecules to form si looga dhigo small molecules waa decomposition by heat in double addix ama kulayl addixo decomposition by light in iftiin kaleeso types of decomposition ku qaab kaas noqonay waa examples ka maxaa ka mid ah decomposition by limestone waxaan imi ka marka hore casharkeena ku arkaynay quick lime ku arkaynay limestone magacyadan weyna ku cusmiin waa maxay limestone limestone waxa weey oldest name kiisa waxa loo yaqaanay limestone waa calcium hydrocalcium carbonate ka ayaa waxa loo yaqaanaa limestone quick lime kana waxa la ilaah calcium oxides kala jabinta walaxda kala jabinaya dhagaxa loo yaqaanaa dhagaxa dibdibeedka ama limestone ka loo yaqaan reaction of ammonia reaction ka ammonia la sameeyayso ammonia chloride ko ay biyaha la sameeyayso melting of ice dhalaalinta la dhalaalinayo barafka evaporation of water waxa weey bixinta biyaha la bixinay sublimation wuxuu ku obsid ku yahay sublimation ku deposition oh from solid to directed to gas kana waa from gas to directed to solid sublimation of some common substances laba shay ba sublimation kamara uriyaha kaliya sublimation kamara arday waxa la yiraahdaa ko iodine baa loo yaqaan uriyaha compoundka kaliya sublimation kamara arday waxa loo yaqaan carbon dioxide polymerization waxay obsid ku tahay cracking ka obsid ku tahay polymerization of alkanes polymerize waxa uu ahaa process ka la isku geynayo small molecules to large to form with a large molecules way aynu ku sii soconno waye chapter keenna magaciisa wuxuu ahaa enthalpy and enthalpy change waxaan isweydiinaynaa horta waa maxay enthalpy enthalpy gu hadii jeer markaynu qeexayna waxa ku qeexnaa is the energy waa tamarta stored ku kaysan with a chemical bonds falgalada dabareed ayaa isku hor wax loo yaqaan enthalpy enthalpy marka qeex lagu dhaqdo enthalpy change maaha enthalpy qeex marka la yiraahdo waa is the energy waa tamarta stored ku kaysan in chemical bonds fargalada dabareed ayaa isku hor wax loo yaqaan enthalpy enthalpy ista waxa kale oo lagu qeexi karaa waa is heat energy waa tamarta that in forfeit hadii jeer lagu soo saaray in chemical system or contact or constant pressure iyadoo la isticmaalay pressure enthalpy gu haas example calaamada enthalpy gu calaamadiisu waa h enthalpy cannot be measured enthalpy lama cabiri karo cannot be measured experiment tijaab ahaan lama cabiri karo however si kastoo ahaatee enthalpy can be measured waxa lagu cabiri karaa from temperature marka la helo heerkul change u dhacay in chemical reaction oo falgalka ka dhacay when we measure markay doonayna in cabirno ee heat changes tabarka isbedelaya ama constant temperature pressure ama pressure ka constant ka aan isticmaalno we call waxay noqonayna ama isticmaalna enthalpy change waa maxay enthalpy change enthalpy change ku waa is energy waa tamarta difference ay ku kala duwan between the reactants falgalka and product iyo maxsuulku ayaa is call wax la yiraahdaa enthalpy change enthalpy oo kaliya lama cabiri karo laakiin waxa la cabiri karaa maxay enthalpy change enthalpy change ku waa maxay arday enthalpy change ku waa the energy waa tamarta difference ay ku kala duwan between the reactant falgalka and product maxsuulka ayaa is call waxa loo yaqaan enthalpy is the heat energy sidoo kale waxay noqon karnaa waa heat tamarta hadii jeer exchange with the surrounding waa tamarta hadii jeer isku bedelayo environment ka at constant pressure iyadoo la isticmaalayo pressure aad u sareeyo ayaa is call waxa loo yaqaan enthalpy enthalpy change ku are given samples ala marhan waxa loo qaata enthalpy change ka delta h the word of delta waa greek letters waa kelmad greek ah oo macnaheedu yahay is used waxa loo isticmaalaa change ka ku dhacaya quantity ga way bal hadaan ku sii jirno enthalpy ga standard enthalpy and standard conditions maxaa loo baahan yahay si loo cabiro enthalpy change waa in la helo standard conditions xaalad waa in la helo ma cabiri kartid ama kama shaqeyn kartid enthalpy change ka ilaa aad hesho saddexda xaaladood mooyaan afarta xaaladood mooyaan koow xaalada koowaad there are standard conditions formation of enthalpy change waa maxay maxaan u baahanahay waa inaan helo pressure imisa ah pressure keenu waa inuu noqdo 1 kilobat
برشد هذه الشروح على وعبرة سكيل على وعبرة واحد هذا كيلو بايت وإن له هلا ها تمبريتشر إيه مساح لا بقول يس واحد ويتو نين ايد كاف كونسنتريشن أو كونسنتريشن كا وإن نقطة ون مولارتي وعلى مدى سيها إم بريج هرا كونسنتريشن لو يقان مولارتي لو يقان لكن يمكن واحد هذا كونسنتريشن وإن له هلا وراشن كأفراد واستدر كأفراد إلو بهين رياتن تيسكي يا برودكت كمست بي وين هذان إن دير فيزيكال ستيت كو كتر مرحلة ذا أم حيا أما سوليد أما ليكود أما غاز فيزيكال ستيت كو وين رايت وي كان رايت مركن قرن انتل بي تشيج ميشر مركن افر تام مرحلة ذا هلا أيان واحد سمعنا ها ميشر أندرستاند كونديشنز حالة ده نسمع استاندر انتل بي تشينج كمر كاو حلونا يا على مدن الله سوق عفسنا يا وعلى مدن محيه دالتا معناها هو انتل بي تشينج كي إلتنا حلو سوق عمي انتل بيجي استاندر انتل بي تشينج ثيتا 298 هل كو كيمي ده 298 كني 298 كلفن كان وحو كيمي ده كلفن بالو عبر يا هل كسنتيغريد halka centigrade wuxuu la mid yahay 273 kelvin buu la mid yahay plus marka room temperature-ku waa 25 uge wuxuu noqonayaa 298 kelvin kaas halkaas uu noogay mid way bal hadaynu ku soo socono casharkeena he maxaynu eegayna intel b level diagrams intel b level diagrams intel b level diagrams use marka isticmaalna intel b level diagrams ku sidee loo soo raa intel b extreme rationis ki and time rationis intel b level diagrams ka sometimes waxa loo yaqaan energy level diagram ama waxa loo yaqaan intel b level intel b profiles we use marka isticmaalna intel b level diagrams ka sometimes call waxa marka qaar koodu naqaan energy level diagrams or ama waxa inuu naqaan intel b profiles saddexda magacba lagu dhawaaqo exothermic reaction iska sidee loo soo raa qaabkeeba exothermic reaction iska loo soo raa in exothermic reaction iska hadii jeer calaamadiisu delta h is negative intel b change kiisu haa waa negative sabu negative noqday sabu negative u noqday sabtu negative u noqday waxa weey haa heat is given out to the surrounding tamar ba hadii jeer lagu soo saaray xagge tamar ba lagu soo saaray environment-kaaga intel b of the reactant iska intel b ga falgalku is a greater wuxuu ka weynaanaya intel b of the product ka mas'uulku ku weynaanay qaabkay baad soo raasay here labada calaamadood marka la soo raayo wax la yiraahdaa calaamadaasi wax loo yaqaan y axis tana wax la yiraahdaa maxay x axis x axis ka hal dhig jar wax dhigaysa reaction pathway-gaaga falgalkaaga waa dhigaysa halkana waxaad ku qoraneysaa intel b gaaga halkan maxaan ku qodobkan eeg intel b ga reactant isku intel biga falgalku wuxuu ka weeyahay intel biga productiga marka reactant isku wuxuu ka badanaya productiga intel biga reactant isku wuxuu ka weeyahay productiga delta h marka macnaheedu waxa weey negative halkan waxaan dhignay progressive fraction ama waxa weey intel waxaan dhignay reaction pathway giba halkan waxaan dhignay intel b profile bal habada example soo qaadan oo buugeena ku qoran example kaas maxayna oranaysa here example ku wuxuu oranaya draw waxa sawirta intel b level diagrams intel b level diagram iska ama energy level diagram iska reaction kaga saw in which methane uriyaha methane then hadii lagu gubo complete in oxygen horta combustion kum xuqa example of exothermic buha wayna dib ugu noqono cashirkeen halkii hore markaan dhigay example of exothermic buha is example of endothermic reaction buha and example of exothermic buha methane oo ah first gas ugu horeeya been marka complete lagu gubo oxygen to give waxay noo soo baxa carbon dioxide water delta h for the rush delta h ka reaction kaasi waxa weey waa -800 falgalka tamarta lagu burburiyay waa 890 kilojoule per mole unitka lagu cabiro intel b change ka ama energy ga ayaa waxa la yiraahdaa kilojoule per mole methane waa hal carbon iyo afar hydrogen ka bi been of oxygen marka oxygen lagu gubo oo reaction kaasi walaa u dhaco complete combustion waxaa soo baxaya in complete u dhacay maxaan ku garanayaa carbon dioxide iyo water carbon dioxide bay soo baxay here waxaan dhigayaa reactantiski mas'uul falgalkii waxaan dhigayaa xagga sare maadaama reactantisku ka badnaa productiga reactantisku wuxuu ahaa methane plus oxygen waxaa soo baxay carbon dioxide plus water standard intel b change kaygi oo delta h imsu ha tamartu tamartu wuxuu ahaa 890 kilojoule per mole halkan maxaan dhigay reactantiga halkan maxaan dhigay product waa goorma marka sawirkan sawirayo waa marka sawirayo exothermic reaction iska bal haye sidee loo sawiraa
intabi profilka ama intabi energyga exothermic haddii noo aragnay bal waxaan eegi doonaa sidee isagoo endothermicna loo sawiraa in endothermic reaction is marka endothermic reaction is laga hadlay delta H is negative walaxdani delta H is positively waa positively oo maxaynu halka positive u leenahay positive waxaynu leenahay hey heat tamarba is taken from the surrounding tamarba laga soo qaadanay in the time reaction isku markuu dhacayo ama la sawirayo delta h intel b change ka oo delta h kan waa maxay intel b change ku hadii jeer waa positive heat is taken tamarba is from the surrounding tamarba lagu soo saaraya maxay environment kaaga intel b of reactants ka ki hore maxuu ah intel b ga reactants ka ayaa ka badan soo maahayn kana wuxuu noqonayaa bal hadaa eegna arday intel b ga reactants ka falgalka ayaa is leestan wuxuu ka yaryahay inta biga productiga maxsuulku ka yaryahay hiyaar sawirka sidee loo sawiray maadaama reactantisku ka yaryahay productiga arrowga wuxuu noqonayaa xy kan wax la yiraahdo arrowgana y axis baa la yiraahdaa kana x axis baa la yiraahdaa reactantiskan ayaa wuxuu ka hooseeyay wuxuu ka yaryahay productiga therefore reactantiska iyo productiga waxaad sanad u qoraysaa equation ahaan ama example ahaan markaan samaynayno sideen example u samaynayna example waxaynu samaynaynaa ardayay the last one stepka ugu dambeeya waaye example waxay samaynaynaa draw the intel b level diagram waxayna sawiraynaa waxa sawirlay nagu yidhi waxa sawirtaan intel b level diagram ka intel b change ka intel b level energy ga for thermal decomposition erga thermal waa maxay thermal waa heat thermal decomposition ka lagu sameeyay limestone magaciisa hore loo yaqaan laakiin imika waxa la yiraahdaa calcium carbonate hadii la kala jabiyo arday waxay u kala jabtaa calcium carbonate wa halka bal ku arkayna calcium carbonate ku decompose marka heat la isticmaalo waxay u kala jabtaa calcium oxide plus carbon dioxide calcium oxide plus carbon dioxide tamarta lagu kala jabiyay maadaama uu yahay endothermic reaction ee waxa weeye tamartiisu waa positively plus 127 kilojoule per mol xageen dhigaya marka reactantisku maadaama uu ka yahay productiga waxaan dhigayaa xagga reactantiskan dhigayaa halkana productiga aan dhigana waaye casharka ku xiga insha Allah halkaas ay noogu joogi doontaa maanta maalinta dambe insha Allah halkaas aan ka sii wadeynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh